dad maanta tii abd xamid bacud keygay biyay de waa nasiib darooyinka jira waa nasiibkayo waxaadna wuxuu yahay tacabayo dhamaantaba hadii tii mari caayo ka waxan baa ugu soo jeedinaya meesha abd xamid ee cid ay qusayse ee wax la leh taa degdegan la isku yimaado arinta dahabka iyo dalkii aan ka tashano haday dhaqtar tahay haday waxbarasho tahay haday caafimaad tahay haday wada tahay wax la leh waxay noo qabatay mid ma ila maanta aad timi haddii caawa tiraahdo Spotify baan ku soo kordhiyay beesha ku soo dooratay waxaad u dhintay booyaanay dhibaato aad u geysatay booyaanay waxaan la soconaa in xilibaanka halka deegaanka uu ku noqday uu riiga ka hirgeliyay mashaariic kale oo dadka deegaanka ay u baahnaayeen waxaad u dafiraysaa tacabka uu deegaanka isku celiyay xilibaanku haddii maantana iyo hadan wasiirku xigeenka ahaa baan maantana u soo shaqo tagaynaa maxamuud soo jaabadee de waa nasiib darooyinka waxaan leeyahay war nisa kayaa nin xigaal oo hore oo kursi doonaya baa codkiini kala baydheen maanta nin xigaal oo kale oo weliba qoyskii ah qodaxa ka qaadanina la oran karaa ku hadlimay sida afka deegaanka xilibaanku uu matalaye arrin shakhsiya oo xilibaankeeda ka dhaxaysa ayaad maanta marka dantaadeed ka weyday saar u weeraraysaan dhalinyaro halkaas soo tabay wuxuu lahaa itaageera kuwaas waa kuwii fartooda eeday kuwaasna dad baa dhalay oo ka mas-uul ah dadna waa yeel buu yahay adeer cidina ku taageeri mayso taayadii horaan kugu taageeraan u eednay maanta la maandheedu siyaasadeed oo aan u dhiibanayo iyo kalsooni uu naga haystaa oo wax noogu raadinaya ama wax aan u igmano aan u diranaynaa maanta xilibaanka iga ma jirto caaqil cabdillaahi cabdallah ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka sanaag oo c b r t v la hadlay waxa uu eedo kala duwan u jeediyey xildhibaan cabdikariin meecaad oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee somalilan matalana deegaanka uu caaqilku ka soo jeedo maanta wax shirka jalaad waxaan u qabtay nin xildhibaano oo aanu soo doorano la yihahdo cabdikariin meecaad codkii iyona waxaanu isugu daray dahabkii shirkadii dahabka maanta codki dee kursiga isagaa fadhiya oo xildhibaano ah waxaan marka halka uga sheegayaa kursigaaga adaa leh maanta xildhibaanimadii haddaad tiriyay waa leegay ama cabdixamed ka iga iibsaday dhe ama codka ha kubad siiyeene kursigaaga adaa leh annoo dalkayaga annagaa leh dahabkayaga iyo dalkayaga annagaa leh talan midaysanna waanu ku gaadhayna marka waxaan baa kuga soo jeedinayaa meesha cabdixamed iyo cidda ay qusayse ee wax la leh talan degdegan la ysugu yimaado arrintaa dahabka iyo dalkii aan ka tashanno sidaynu ka yeeli lahayn shan sanaa shirkadaasu nagu jirtay oo qodaysay dalkayaga hadday dhaqtar tahay hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay hadday wada tahay wax alla waxay noo qabatay ma jirto intaa waxaanu ku dhowrayna kaga maqnayn tolnimada iyo inankaa qurbaha ka yimi ee aanu labada xil isugu daray aanu lahayn de waa nin xigaaloos wax soo kordhinaya maantana halkaasa xaaladdii maraysaa qolo qurba joogo oo waagi hore nagu tiri war codka iyo dahabka labadaba xabaasha xabaala godkaa ku wada ridinaye ha loo qaybiyo cabdixaamed oo inankaas annagaydi ka naqaana ee ka daaya waxaanu leenahay in munaadiryaal ilaah baan khaldabin ilaa bini aadan baanu nahay wa waxaan ku yihi maantaanu idinla aragnay waxaa sheegayseen idinkana annuna furtayadii baanu eednay idinkana wixii idinku dhacaya wixii aad noo sheegteen de waa idinka raalli gelinaynaa oo wixii aadna ogeydeen anagu maantaanu ogaanay qolada qurba joogaana intaasaan leeahay isagana waxaan leeyahay waxa isaga iyo xildhibaankii la socday ee xildhibaan qada cali xakiin wax la yihiin may gacanta hayeen oo lahaayeen madaxtooyada hortaagnaayeen oo lahaayeen waxaanu xukuumadda wax uga doonaynaa oo kuwa joogaanu ku bedelaynaa annaga xukuumadda madaanta joogta waxba ka dooni mayno taa waqtigeedu dhammaaday ee aakhira taraawiixa taagan ee waxaan ku yidhi halkaa taagan nima wax ka doonaya ma nihin maanta la maandheedu siyaasadeed oo aan u dhiibanayo iyo kalsooni uu naga haystaa oo wax noogu raadinaya ama wax aan u igmano aan u diranaynaa maanta xildhibaanka igama jirto waxaan u sheegaynaa cid allaale ciday qusayso inaan wax maandheeda naga haysan afkii cuqaasha ee dhaqanka anaa ku hadlaya beesha wax maandheedu naga haystaa ma jirto dhalinyaru halkaas soo tabayo wuxuu lahaa itaageera kuwaas waa kuwii fartooda eeday kuwaasna dad baa dhalay oo ka mas-uul ah dadna waa yeel buu yahay adeer cidina ku taageeri mayso taayadii horaan kugu taageeraan u eednay cid danba ku taageeraysaa ma jirto gacantaada iyo codkaaga iyo xildhibaanimadaada waad u tashatay anoo dalkayga iyo dadkayga waa u tashanaynaa kuwa kaa mudan baanu ku dhaafinay kuwa kaaga taac badan baanu ku dhaafinay kuwa dalkan habeen iyo maalin usoo taagnaa oo aan ka dhaqaaqin baanu ku dhaafinay wuxuu yihi taac baayo dhammaantaba haddii timari caayo dad maanta tii cabdixamid bacud keyga yimiyey de waa nasiib darooyinka jira waa nasiibkayo waxaadna wa ninkiina tii wa lyin waanuna waa nasiibkayo wuxuu yihi aliyinta odinka kuu keentaana waa ayaanka gabadha inankaa kuu kalaan waa nasiibka waa nasiibkayo haddaad maanta tii codkii cabdixamed weygeybiyey inaadeen waxaan ku yidhi
xilibanka ma daadan qaado anaga xoolaha iyaga iyo xaq iyaga iyo umadayada anaga u talinayna anaga u dhaqana anaga u wadayaala ma ila maanti aad timi haddii caawo tirahdo Spotify baan ku soo kordhiyay beesha ku soo dooratay waxaad u dhintay booyaan yaa dhabaati aad u geysatay booyaan waad golaha ka sheegto ama waxaad u keentay ama shaqaale ama wax qabad ama kursi mid allaah mid aad u keentay bay waxaan wax yeelahay dalkayaga baad baabisay waxaan ku ila maanta ila 4 sano waxaan ku ila cagaftay ugu jirtay hindii baarinaysay inta waxaan kaaga maqlayn ixtiraam iyo tulnimo waad garan weydi maanta waxaan ku yiri waynu isugu imanayna Cabdixamed iyo wixii wax la leeyahay waxaan leenahay ha loo tashado shir baan dheer baan ugu baaqayaa in Cabdixamed soo yimaado iyo cidii wax la leh beelaha wax la leh aan u tashano wax iyaga aanu meel iska saarno hindida tan iyo wax iyaga la baaray waxna dalkayga wax laga baxay moogin taxgaan u geeyayna dadkayaga qoxmo waaq qoxinta aan u dhigeyna waxay la tahay dadka dawladdu ay ku garabsiinayso had maanta aad codka u siinayso dawladda ku garabsiinto adeer lagu ku garabsiin kareemayso anaga dalkayaga leh anaga u odayaala anaga u dhaqana anaga mas'uuliyadoodana saarata kugu eegan mayno intaan dadka kugu eegeynay dadka intaan kugu eegeynay kugu eegan mayno waxaanu ku leenahay annana waa tashanay annana waa tashataan annana waa tashanayna caaqlimika eeda kala duwan baad u jeestay xilibaan ma caad oo sheegtay inuu yahay xilibaanka soo doorateen waxaan la soconaa in xilibaanka halka deegaanka uu ku noqday uu riiga ka hirgeliyay mashaariic kale oo dadka deegaanka ay u baahnaayeen waxaad u dafiraysaa tacabka uu deegaankiisa ku celiyay xilibaanku inaad ilaalin waxaan ku yiri wax allah wax ka jira ma jiraan ceel baan qodayaa buu yiri riyagii waxaan ku yiri markii uu dhul lagu taagtaagay dib uu ugala noqday waxaanu ogaanay maxaa riyagu inay dahab kuwii macaan ahayn biyaha ay kuwii macdanka baadhay yihiin haddeer xeebay yaalin wax allah wax la ka qabtay ceel uu qoday iyo meel wax ka keenay midna ma jirto war ma noqday markaa iyadoo meeshii la geeyay wasaaraddii isagii wuxuu tagay maalmo dib waad arki doontaa ilaa soo wasaaraddu iyo waxbay intay tageen oo ceelashii intii wixii dhul la bilaabay baa dib looga qaaday xeebay jiraan oo haddeer la geeyay wax allah wax ka qabsoomay ma jiraan marka leedahay muddo shan sanaaba ay shirkaddu joogtay oo ay dahabka qodaysay soo raallihaashaha dadka deegaankiisa iyo soo kumay qodayn ha rabitaanka iyagaan ku siinay ku qodaynay haddeer sibar haddee aan wax kala yeelanay oo xildhibaanku waxaan wax u kala yeelanay xildhibaanka deegaanka batalay wuxuu yidhi codkayga iyo kursiga aan leh weliba wuxuu ku daray Cabdixamed waan ka iibsaday codka anuna dalkayaga aan leenahayo tulnimadii iyo wax wadalahaashihii iyo kuwa qaqayntii iyo xaqdhowrkii meesha waa ka baxay ma la odhan karaa ku hadlimay sida afka deegaanka xildhibaanku uu matalaye arrin shaqsiya oo xildhibaankeeda ka dhexaysa ayaad maanta marka dantaadeed ka weyday saar u weeraraysaan maya afka deegaanka ku hadlayaa wax dan aan ka lahayn daan hayaan ugu dhaqanka waxaan ku intaa saar wada joognay waxaan ula tegayo wuxuu ii qabanayay aan ii waxaa ila qabayo wuxuu ii qabtay tooni iyo waxaan ula tegayo wax baahiyo ii geenayaaba ma jiraan waxaad xustay in wasiirro xukuumadda xilalka haya ay doonayaan inay cid kale ku bedelaan sidaas aan warka igu soo gaaray waxaan filayaa annaga haddana wax cid kale lagama joogtay wasiir ku-xigeenka naga joogay de malaa wax cid la soo wax la leeyahay bedelo malaa waa wasiir ku-xigeenka maxamuud soo jaabade cid kale wuxuu meesha iyada ahoo xilka haysa dema ogiyo cid lagu bedelayo markaa maxaa loo intay wasiir ramba wax xil kale ka sarreey keeni lahaa in wasiir ku-xigeenkii keenaan ay dhexda laga qaado baa dena sidoo waa ka mid tahayo shalay anagu wasiir leba labadood intay soo baxeen ka codayeen dabadna waa la eriyay hadday maantana iyo hadan wasiir ku-xigeenka baan maantana usoo shaqo tegaynaa de wana sibidarooyinka waxaan leeyahay war nisakaya nin xigaal oo hore oo kursi doonayaba codkiini kala baydheen maantana nin xigaal oo kale oo weliba qoyskii ah qodaxa ka qaadanina haddaydan wax ku kordhinayn hadda waxa yeelina saasaan lahay ku talinaya anugu waa talabixin guud Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121